مسؤولينتا ugu sarsan reesiga gobolka Hawd oo hor kacayay bada saabka gobolka Hawd iyo sidoo kale duqa magaalada Balli Gubale ayaa maanta deeq xoolo nool oo gaaraysa 250 neef waxay soo gaarsiyeen taliska guud ee ciidanka qaranka Soomaaliland waxaana deeqdaasi kala wareegay mas'uulinka tirsan wasaaradda gaashaandhigga munaasabadan ugu kala wareegay deeqdan ayaa waxa goob jooga xugul xubna ka tirsan golaha wasiirada ee Soomaaliland xildhibaano iyo mas'uulin kale oo tiro badan waxaana halkaas laga jeediyay hadal kala duwan waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan wasaaradda gaashaandhigga min wasiir ilaa askari dablaa waan u mahadnaqayaa waxaan u mahadnaqayaa ciidankeena qaranka ee jiidii hore jooga oo iyagu dhulkoodii jooga aan cidna iyagu doonanahayn haddaanu nahay gobolka Hawd waxaanu taakulayn u wadnaa ciidanka qaranka guud ahaan meel kastay joogaanba saraakiil ilaa dable meel kastay joogaan are aan ugu talagalay inay ku afuraan oo ay bisha rabadaan kaga baxaan oo tiradiisu dhan tahay 250 neef baan u wadnaa waxaan filayaa waa naga gudoomaysaan halkan aan ku suganay waxa weyn wasaaradda gaashaandhigga anigoo ah maamulka gobolka Hawd ee degmada Balli Gubale waxaan ku wareejiyay ciidamada qaranka bara saafka gobolka aan dhan 140 neef taasoo aan ugu talagalnay in ciidamadu jiida qaranku ay ku afuraan taasoo aanan doonin in wax xaqdara in nabadgelyo aan jecelnahay laakiin ciidanka iyagu wuxuu ku sugan yahay xuduuddiisa ku sugan yahay cidna ma doonto saw balan saabka gobolka uu sheegay intan oo intii ugu horeysay waa labadii baabuur ugu 250kii geeliyii baa ku xiga loodii xagga looda deeg xagga galbeed kuma ay lagu yaqaanay loodii waa dhaqanay imika loodii baa ku xigta yaani waa arki doontaan marka dadweynaha Soomaaliland ee meel kasta joog waxaan leenahay qof walba taakuleynta ciidanka weyn ka hiliyo hobo inaad ka qayb qaataan waxaan halkan kula wareegaynaa 250 ari ah oo ka yimid gobolka Hawd ee Jamhuuriyadda Soomaaliland alxamdulillaahi rabbil caalamiin halkii aad ka soo saartay ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka khayr badan bedel khayr qaba allah idinku bedelo waxaan ugu talagashay ciidamadiina jiidii hore jooga ee geesiyaasha ee qaranka u dhimanaya inay ku afuraan ayaad ugu talagashay inay wada ogsoonahay inagu duulaan ma nihin dalkeenna baynu joognaa nabad iyo nolol baynu wadnaa waxa weeyaan waddankeena baynu joognaa cidna ku duuli mayno aad iyo aad baad mahadsantihiin halkan intaanu joognay aad baan u faraxsannahay taafulinta mugaale iyo miisaan kale weli gobol noo keena Hawd baa horeeya horyaalkii gobollada inuu yahay Hawd ayaanu aya qirisa taas waxa kaloo Hawd lagu yaqaanaa inuu yahay masalan hooyadii halganka asanan waxa kaloo Hawd lagu yaqaanaa inuu yahay hooyadii hubkadhigista aad iyo aad baan ku hambalyaynay hawshaas soo qabateen waxaan ku boorinayaa gobollada kale iyo degmooyinkaba inay hawsha iyada ka qayb qaataan hawsha qaranka ka qayb qaataan isgarab taagaan ciidanka qaranka waxa inoo calaamad oo inoo astaana difaaca qaranka koona ilaa koone ree Soomaaliland waa isku mid cidma kala ah min tukarag ama halka yare ka shisheysay godka ilaa iyo low yacaddo ugu dambeyn munaasabadan waxaa soo xiray wasiirka wasaaradda diinta iyo uqaafta ee Soomaaliland Sheekh Khaliil Sheekh Khaliil Cabdullaahi Axmed waxaanu yiri Cabdullaahi Soomaaliland sida maqashan ama ogtihiin waxay ku caan tahay nabadgelyada iyo xasiloonida iyo ilaalinta dhiigga Islaamka waxaanu qiraynaa oo aan taaganahay haddana ra Soomaaliland inaan diyaar u nahay wada hadal iyo xabad joojin iyo annaka oo difaac kaga jirna goobaha aan deganahay ee welibana xaq aan u leenahay inaan durugno oo la gaadho xuduuddii ay lahayd jamhuuriyadda Soomaaliland ee laakiinse la iska indha tirayo waxaan u leenahay walaalayaal u bii mayna dagaal u hamuumina dhiig u hamuumimayno sida maarta da saraakiisha qaarkood ee walaalaheen naga soo horjeeda ay ku hadlayaan waxaan leenahay nabadgelyada dagaal wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho waanu soo aragnay oo waanu ka soo daalay dagaal iyo maxaan ku dhaday iyo dabandaawadu leeyahay iyo qaxwo xuleeyay waanu ka soo daalay Cabdi Samad Cali Axmed Star TV Hargeysa.